ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabay degmada waaberi ee gobolka banaadir sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga nasteexa cabdiqaadir xasan ciidamo ka tirsan booliska soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen xaafada ka tirsan degmada waaberi ee gobolka banaadir baaritaanka ayaa waxau si gaara kaga dhacay xaafada buundooyinka oo ka tirsan degmada waaberi goob joogayaal ayaa sheegay in dad badan lagu soo qabtay baaritaankii xalay ee ciidamada booliska ka sameeyeen degmada waaberi ee gobolka banaadir ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka degmada waaberi iyo weliba taliska booliska soomaaliya maalmihii dambe ayaa ciidamada booliska soomaaliya waxay baaritaan ka sameynayeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka banaadir iyadoona dhallinyaro badan lagu soo qabqabtay baaritaanadaasi